tanoo kale aad arkaysaa weligay isma lahayn, wallaana niyadda gashan tanoo kale aad arkaysaa. My freaking entire life tanoo kale baa witness u noqonaysaa adoo nool ismaana lahayn Soomaaliyey. Tolay oo tolay, indhooloo wax arag, dhagooloo wax maqal. Laa xawla walaa quwatin illaa billaah, innaa lillaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Nabad baan sugaynaa, nabad baan waxaan leenahay ilaahow, nabad nasiibaan leenahay. Bal ee gabadhaan dhibka ku dhacay, sagiirka agoonka ah oo rajada ah, adeerkeed dhibku u geystay, bal Soomaaliyey dhegaysta oo wax maqla. Laa xawla walaa quwatin illaa billaah. Warwaan maanta indhihii way i barareen, saan u ooyahayey cir iyo dhul baa igu soo yaraaday. Gabdhaheennii dhibaatadaasaa wada haysata, meel kasta child molester iyo waxa weeye maaragtay sex offender baa waxa weeye ayagoo baybiyaal ah oo caruur ah oo waxa weeye maaragtay sabi ah baasaas meel kasta waxa weeye lagu gelaya lagu dhibaataynaya. Nabaddaan sugayna ilaahay uu noo naxariisanahayo xaggee bay nooga imaanaysaa? Aabbaheed adeerkay weeye bay leedahay waxa saa ii galay oo saa ii gubay oo saa waxa weeye maaragtay ii farxumayn jiray, saa dhibaatada ii geysan jiray. Adeerkay waabay leedahay, waa agoon, waa rajo. Sidaasaa loo galay, sidaasaa loo galay. Waxaan leenahay 24 saac qaracaan muxuu noogu socdaa? Dhibaatadan xaggeen nooga imaanaysaa? Xaggeen naxariis ka helaynaa? Naxariistu xaggeen noo joogtaa? Xaggee ilaahay nooga naxariisanaya? agoontii iyo rajadii iyo ilmihii sebiga ahaa baasaa loo galahayaa? Ilaahay baan idigu dheersheeyay, bal arrintaa eega Soomaaliye. War waxaanoo kale war aawi dadkii Islaamka ahaa, war culummadan maalin kasta naagaha ciirsanayso gacan bay taagtay, halkan bay taagtay. War miyay war aaway dadkii? War allihiin hadduu alla yahay ummadda Nebi Maxamed ku jirtiin, noo soo qabta ninkii hadduu nool yahay, hadduu jooga adduunka uu nool yahay, boqol jirna ha ahaadee noo keena, hadduu dhintayna lafihiisa noo soo bixiya aan shiidanne. Aabbahay wuxuu dhintay anoo uur ku jiro, hooyadayna waxay dhimatay anoo 4 bilood jiro. Ayadii waayeelaa soo wadatay oo ay korsatay. Ayadayna markaan 8 jirina way dhimatay. Nin adeerkay soo kaxistay, adeerkiina kuma tilmaami karo. Maxay ahayde markuu isoo kaxistay 8 sano ilaa 15 sano suxun ay idil jiray. Tacdiif fara badan igu haaye, dhibaato fara badan, ayna cunug yar u adkaysan karin. Dilka waxaa iga darnaa markaa 15 sano gaara inuu maxay ahayde kufsi igu daro, kufsiga la socda rajiil, dhibaato fara badan. Hataa dilka waa u adkaysanaya, laakiin markuu farxumaysta bilaabay uma u adkaysan waaye. Inuu korka iga gubo igu duro, maxaa la hayay nusbaara mas waxaas korka iga duro. Anigana waxba maana garanayn, waxba maana ogeyn. Ruux lalay waa adeerkaaga oo haddana maxaa lahay ku farxumaynayo. Dilka hataa bacsad waa iska caadi, laakiin farxumaysii kufsi ugu daray. Haddaad sheegtid, haddaan sheegin waaba sheegi lahaaba qofka aan u shegdaahaysan lahay, islamarkaas waa sheegi lahaa. Qofka u sheegana waxay ahayd eedadeeda. Eedadeena waxba imeyna qabanaynin. Markaa u sheega waa iska aamuseysa. Saas markay ahayd uu suxun ii dil jiray, uu gubay. Gubniinkii waqtigii gubniinka ahayd uu anoo dhaawac ah uu aan saax suxun u xanuunsaday, gacanta infection ay qaaday, aan zaad u xanuunsadana walaac ay ugu darsamay, zaad u xanuunsaday mantaq fara badan. Maxay ahayday eedaday marka maamadii a waxay u dhahday istaalkan ku geyna, waa lagu soo baarayaa. Asa marka baritaankii uu ogsaynaa ani uur igu soo baxay, balse aanay ma ogi. Habeenkii uu isoo keeyay wuxuu sameeyey inuu maxaa lahaa idilo caloosha iga garaaco. Markii ma garaa caloosha iga garaacaya, madaxu iga istaagaya, marmarka qaar ceeji uu ceejinaya, darbigu madaxa iga garaacaya, meel uu dhaawaca iga yaalo. Waxaan sameeyey markaan garan waaye wuxuu igu dhiibay kaadidiisa,
واجم كبري أنا محلها قعنتي ديجا سمر حي ديجا وحدة ما أسكت دواش تركي أسكت حتى أنا صباح عيدي بكال ديسا وحقوله ما كان له كذا هذا كان تام كشوب أنا ما فهم ويا مركي أنا وان قاضي كذي سمع كشوبين تيدن تيدن ديبي أتذكر كده كذا هذا كان تيدن ديبي تيدن مكان ديبي تيدي وحاله أورا لذا هبض أورا لذا أنا وان هاي ما لما قلنا عيد وحاو شكت ملحن عيدا وشكت إما آمنيسو قف أكلي وحاو إلهي محلهاي أنا جاي ما مدرس ما هو حتى الحافظ تكون نقاط محلها الداوي وحصل وصينا أنا وأنا عبصر وحاسم من جرم وحافظ دك وصل نقطة مرك المك حافظ دك وصل نقطة وحيو براك هذا ما دي بتنا يا عندها كذا كذا ما دي وين هذا عندي بي وحود دم عينه إيش سبته كنين ويجي وحود وحاسم سنتيف ودي وحصل كهيا كنيني فربنا ويسيو إن وان ما بهاك لحظة إذا لي باش الله هاي برد هذا إنه يسيو ويدعون ومحي هذا ما كي لو بركة صورة تنك بعد إنه جوك يقدر وعلاش لي يقرع مالك لي مقرع علاش لي يقرع أنا وحاس من مكان قرع مواي واسك الصب حي حي إذا أسقلي حي إذا مقرنا وحلا نوات الله شكتو إذا عضاي مراسا كمقل إن محلا هاي تدوح عاوي إن الجيران ساس درت وان راسل هاي ادي دواتينا وشيكتي ارنتي دان لو داقي هاي دا يعاوي سي سوك حيسي عني قد دواتا فربان والله اي حنونكي قور وحان سنين عيد قرب عن سنين اي سنجرين هاي دي سي ايه سو عني قوان دالي عني قيني نفقدر اي قد عضو عذرك الله يكو دعان ها محالة هاي قواد اي محالة هاي أزهد إيه حنوسته جبر جبر عندله حي هذي جبر أزهد إيه حنوسته كل جمع كسميل دقنا جبر أنا هستي جبر وحل سنة ما أقاني ناس كان سين ناس كنت معن وح ما يست وح كوح عن كوع ما يست ناس كم حي هذي وحنا عن عنه أو محل نوع كلا سين ناس كي ناس كنت جوا محل وقص حراني زاد وجلني سس واحد ماما كاسي هاي دم كيفير سنة دواتي استوي ساك حسي ماما يكنت ماما هذا على جوجو وحبا إسكو منهن إسلام نمو يوحمو دعنا محل هاي مسلم محل هاي سومالي ما أوكلية ماما ذي أنا يجوا ده دوسارا كنا هاي حتى أنا رحت وشقة سنة محل هذا الشقة ما هستي إن وح كان أنقان كرم ملهن marka dhibaato far badan ay haysto muslimiinta Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa inay caawiyaan gabadhi beesanaanahay dad muslimna dulsaar ku ahay hadana cunugan haysta hadan kaliya ahaan la hataa meel u baahatay wax waan meel wan galay hadana cunug yaraan wata gabadhina aaday iga xanuusataa qof caafimaad ku dhashtay ma ahan marka Soomaaliweynta waxaan ka tuu maxalahay ka codsanaa inay caawiso ay garab isiiyaan Maryam waa gabadh yar oo dhibana ah oo haysata gabadh yar oo kaleeto oo ayadu ay dhashay sidana loo sheegay ama ay hay'aduhu og yihiin ama dadka islaamka ah ee ku nool xariiqaha qaxootiga dhadhaab ay ka warqabaan waa gabadh yar oo tacadiyo badan iyo dhibaatooyin badan loo geystay jirdil garaac iyo kufsi si arxan darro ah oo bini'aadnimada ka baxsan ah waa gabadh dhaawaca qalbiga ku yaala iyo dhaawaca ku yaala korkeedu midba midka kale uu ka daran yahay gabadhan aniga waxa ay keenay hay'adaha u dooda xuquuqda aadamiga iyadoo aad u rafaadsan silicsan umul ah ilmo yar oo mujuqo haddana xanuunsan haysata gabadh yar oo xanuunsan haysato oo sida la ii sheegay dilkii iyadoo uur lagu tuman hayay iyo tacdiyadii loo geysanayay qoorta maroorsanta oo farihii gacmuhu kala maroorsan yihiin madaxa jugog badan kaga yaalaan gabadhanu waa gabadh ay ku furan tahay borobalayn aan lahayn dhammaad waa qof aan habeenkii seexanin waa qof aan qoslin waa qof aan farxin waa qof ay dhibaatooyin qof bini'aadan oo islaam ah oo jidh islaamnimo leh oo ka diir ay ku yaalaan
annaga la murugoona islaamka ruuxi arkaa la murugooda iyadoo isaa tahay Soomaali dibkeedu ma yara hadal qaadkeeda badan wataati banaan uma bixi karto iyadoo security-geedu ma una sugnayn oo reerihi dhibaatada u geystay ninki markuu fokaday leeyahay naagta aan dil loo seenin ninkeen ay ugu wiilkeen ugu soo roogin maxkamad iyo maaragtay iyo kiis ay ugu soo roogin oo iyagu ay qariyeen yaa haddana waxay qabtaa aflagaado iyo handadaad waa qof aan banaan u bixi karin waa qof aan maaragtay bulshada wax la qaybsan karin waa qof ilmo xanuunsan haysta waa qof barbaleen dirtii sankeeda dhiig ka socda oo say u joogta sanka dhiig ka imanayo isbitaal loo dhigahayo tiraka afar jeer tiraka shan jeer ilaa bishii rabaa ilaa inta u dhaxaysa isbitaal bay gasho inta ay taalay waxaasuna waa barbaleen ku furan iyo dhibaatooyinka fikirka iyo walwalka iyo mashquulka iyo qalbi xumada iyo niyad xumada iyo dhibka haysta allah subxaanahu watacaala baa dhibka bixiya waxaan ka codsanaynaa walaalaha muslimiinta ee soomaaliyeed waad caawisaan dadka allah idin caawiyo qof kastaan akhrad iyo adduunkiisa wixii uu geysto isagaa iska leh wixii uu sadaqadaysta isagaa iska leh gabadhaa yar oon hooyo haysanin oo iyada oo afar bilood iyo maaqaan wax lamida jirta oo ay hooyadeed dhimatay aabaheedna iyada uurka ku jira uu dhintay arxan dadkii ugu xiga ay sidaan u galeen oo tacdiyadan iyo dhibaatadan ay u geysteen waxaan idinka codsanaynaa ilaahay dartii ku caawisaan alla dartiis wax ka weyn oo laysku caawiyaa ma jiro maalinta qiyaama qabiil ma jiro in hebel ma jiro fulaan ma jiro anaa ku dhalay ma jiro waad ila dhalatay ma jirto saaxiib baynu ahayn ma jirto waxaa weeye nin walba wixii uu maalinta uu hormarsaday unbaa maaragtay gadaal uga imanaya waxaan idinka codsanaynaa oo aan idinka codsanhayaa anoo hooyadii soomaaliyeed ee gabadhaa hadda gacanta ku haysay ah inaad gabadha ilaahay dirti aad ku caawisaan ilmaha yaree xanuunsana midhikaalka haysata iyaduna xanuunsan oo qalbigana ka xanuunsan korkana ka xanuunsan meel indha ma leh meelay u baxda ma leh meelay u socoto ma leh cid ay arxansato ma leh cid ay garabsato ma leh hooyo ma leh aabo ma leh ilaa ilaahay iyo ummadda soomaaliyeed ee muslimiinta unbaa maaratay u joogo ay leedahay kan maanta ka adkaysan wareega waa wiil soomaaliyeed allah ha caawiye waxaan idinka codsanayaa si naxariis leh cod dheer iyo cod gaaban inaad gabadhaa masaakiinta aad soo caawisaan ummadda soomaaliyeed muxsiniinta ee ilaahay wuxuu sahlayo oo qaxooti joogta oo aan daryeel haysanin oo maaragtay beriis la cunaa waxba ma taro laakiin qalbiga qofku inuu ka nagi yahay baa fiican gabadhaas qidii islaam ah ee aragto fiidiyowga ee aragtoy ilaahay dartii ku soo caawi alla dartiis aad iyo aad baan ummadda soomaaliyeed u salaamahaya dhibaatadaas baa meel kasta ka taagan meel kasta sexafender jail melester balaayo wada xanuunsanaya kiyoo dhanba waxa weeye micigalool ah xinjiro dhuuqyo ah manaxayaal ah ilaahay cadaabta kugu fogeen bal waxaasoo kale weligeen maaragta waxaan idinka codsanayaa soomaaliyay gabadhaa taleefonkeeda hoos buu ku qoranyahay aan loo gurmado dowladii miryadle ha uga howlgasho qofkan binu aadanka isagoo sebi ahoo saqiir ah dhibka gaaray iyo taraamada iyo injarka iyo maskaxdeeda gaadhay wax binu aadan ah oo koob soo koobi kara ma laha waxa weeye maarata u naxariista oo walaalayaaloo waca oo caawiya oon garab istaagno aan garab istaagno ilaahay subxaana wa tacaala wuu nagu rogaayaa adduunkan waca noocaasa waddanka ay ka dhacdayna nabad iyo khayr iyo wanaag ka soo socda lama arko waxa weeye dhibaato intaa la eg sakiir agoon oo rajay ah kuwa ilaahay subxaana wa tacaala ka dardaarmo ilaahay yidhi u naxariista weye dhibaatada intaa la eg meesha lagu galay waxa weeye waa laysku rogayaa ka carar oo ka qaxa gabadhaas aan wacno maskiinta ah cid alla cidda garab istaagi karta ha garab istaagto waxaana wax binu aadan maa ilmihiinna soomaaliya ilmihiinna eegta soomaaliya ilmaha dariska eega soomaaliya eeddaday baan u sheegay bay tiri eeddaday baan u sheegay bay tiri waxba way ka soo qaadi weyn dhakhaatiirta iyo isbitaalka iyo wixiina waxa weeye maaragtay war dhakhaatiirta ilmaha ha waraystaan war dhakhaatiirta ilmaha ha waraystaan macalimiintu ilmaha ha waraystaan deriska wax ilmaha waraysta oo la sheekaysta ilmihiinna